wa babuur xaaalas laba baabuur isa aafarwaa l mtrauaa ma taldalka ha deeganada xiis may iyo shalcaw waxay u geysatay hagardaamo waqabmamarka iiid suqub oo isagoo maraya deegaanada ruge kala aybdegan iyo maalint somalila laasaaay xukumad dahiyale wasirbaad waaadna ahayd masuulka keliya laay haddana lagugama xasuusan karo iskuul ama goob caafimaad waa dadkaa ka ga tagta ilaa iyo maantadaa aad taagan tahay iy aad todobat jirka qabyaaladda ku bilowday kala gurka lagugama xasuusan karo wax allaale iyo waxad umadda uga tagtay haber aata ma jirto midbaanu kugu xasuusan doonnaa barkhad maxamuud geedi oo ka mid a siyaasiyiinta daada yar e ka soo jeeda gobolka sanaag oo c b e t v la hadlay waxa uu ka hadlay xadiga jarka maalintii shalay ahayd xukuumadda somaliland ee xadhiga ka jartay dekedda maydh laga hirgeliyey waxa uu sheegay in dekedaasi aan loo dhisin sidii loo qorsheeyey markii hore waxaana uu soo bandhigay cadaymo kala duwan oo muujinaya in dekedaasi ay daxalowday iyadoo aan weli la isticmaalinagadhaghgayh أو أحمد محمد محمد سيلانيو مشروع أو حفن جريني ورا غالي سبحين يجي صندوق هو ربرتها إس آه دي إف سومالي لان ويعاون يجين تق بحياش ومدرو يد وان ميت ما توه حماشة ما كلوا كل مي وحن وحل الشيء جيو يو وحن ماشى لقى دي سوون السلاحين ما تا وحلقة شرحة حركة شلون تقولها الحركة لقى شرحة xadrigka jarka dekadu mashruuca dekeda lagu sheegay ma ahayn xarhigka jar wuxuu ahaa igu sawir maydh waxaa laga dhisay biro isa surtucon birihiina waa daxalaysteen biro daxalaystayna inta ay badda ku jiri karaan cid kastaaba waa ogtaa qolada tagtay ee siciid sula hogaaminayena ee xadhigga ka jarina waxay isla daba yaaceen oo ka carreen kashifka iyo ceebta ka soo socotaa

oo aan bakaaro loo dhisin wax lagu kaydiyo oo aan barf dhalayaal loo hagaajin sababta xaigga looga jarayaa ee siciid sulbu tagaa wa kale maaha waa wey inuu ka cararo kashifka iyo ceebta kasoo socota dekaasewalahegainkubaxeen laag gaaisaa ilyan laakiin dadka khuburada ee arimaha dekadaha ka shekeeya ama sida fiican u yaqaana waxa qiimey ina lacagtaasi ku baxday almilno an oliyaaaaadismhawydiinl xageema marti lacagta inta kale ma xukuumadda dhexay ku maqan tahay ma shirkadii dhistay bay ku maqan tahay ma masuuliinta gacanta ku haysa sd f bay ku maqan tahay a arimaha isweydiinta leh waa ayaan daro meel aan waxba laga dhisin oo hagardaamo loo geystay mooye in la yarao manta wabaanu qaban aumeesha dewaadanugu waxaan soo arkay afar birood oo bada lagu aasay oo weliba daxal galay daalysiti iyo afar biroodoo kale oo dusha laga saaray ooan wax kale wehelin hay kale oo wehelia habe m jirto meesa laga disa nu markaa dekedma soo arag dekedii hore ee meesha ka dhisnaan jirtae lyaa aa laga burburiyey sagaal iyo sagaaan jeerbay ka manaafacaad badnay tan maanta la dhisay waxaad in loo begareeyo taa oo loo hagaajiyo ama waxa ahayd in deked taya leh oo dadkan anfacda loo sameeyo wax ka jira oo ay sameeyeen meeshaas habtmjit ot boqolkiiba sagaaliyo sagaahan tii horetandhndeked tayala bay ahayd sodon sanadoodoo somalilan jirta bay jirtay in yar oo dayactir la-aanbaheshe mooyaane deked wanaagsan bay ahayd midda labaad maan kuu shegayaan xukuumadda maanta talada dalka haysa deegaanada xiis maydh iyo shalcaw waxay u geysatay hagardaamo wax qabod ma samaynna

لنا عكلا سياسي برخد محمود جدي وحوى ذاك الأدوان وشادية وسيرك وسارد حنا نضع حولها سمع الله سعيد سلوب ركي وسير سعيد سلوب وسوق <applause> مرة يدي كان هذا خروجي ما في لي أنا تحي كلا كي كي من يدك يدي كان كي مشت كنا كلا كي كي سعيد سلوب حنا له وكم عب أقول تدبي تنشره ما أنت هنا أت قبيلة خاصة وكل غرطة تتكلم تريس